madaxweynaha soomaaliyana axmed maxamed maxamuud siiraanyo ayaan dhabaal tacsiya u diray allah u naxariistee guddoomiyihii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed marxuun cabdisaaq jaamac cumar oo magaalada hargeysa ku geeriyooday. War saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada soomaaliyan ayaa lagu yidhi madaxweynaha qaranka soomaaliyan mudane axmed maxamed maxamuud siiraanyo isagoo ku hadlaya magiciisa ka qaranka wuxuu shacabka reer soomaaliyan siyaasiyiinta cuqaasha iyo waayeelka waxgaradka ka tacsiidaynaya geeridii ku timid allah u naxariiste. Marxuun cabdirasaaq jaamac cumar oo ahaa guddoomiyihii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed war saxaafadeed kuu sii socday madaxweynuhuna wuxuu marxuunka ku sifeeyey mid ka soo qayb qaatay dibudhiskii dalkanii soomaaliyan iyo nabadayntii iyo sida uu kala saaray ururadii tirada badnaa ee siyaasadeed ee markii dambe isku rogay xisbiyada qaranka. War saxaafadeedkan uu ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada soomaaliland xuseen aadan ciga deer ayaa lagu sheegay sidaasi.